Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxay saaka magaalada Burco si rasmi ah uga bilaabeen tababarka howlwadanada ka shaqeynaya doorashada madaxtooyada Soomaaliland. Aqoonyahanada loo xulay inay qabtaan hawshan weyn ee qaranka oo dhan ka dhacaysa 13-ka bishan aynu ku jirno ayaa waxaa tababarka looga furay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Waxaana goobtaasi saaka soo gaadhay Komishanar Kaltuun Sheikh Xasan oo ka mid ah xubnaha Komishanka doorashooyinka qaranka, waxaana ay kormeer ku martay kalaasyada kala duwan ee ardayda lagu siinayay casharrada iyo hogaamiyeynta shaqada loo igmaday. Farxaan Cilmi Cali, gudoomiyaha Komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer, iyo Komishanar Kaltuun oo la hadlayay howlwadanadaasi ayaa kula dardaarmay sidii ay u hirgeli lahayd doorasho xor iyo xalaala, guud ahaanna in lagu shaqeeyo laguna sugo cadaaladda iyo sinaanta. Intaasi kadib waxaa faafka hore ee jaamacadda Burco war saxaafadeed ku qabtay Komishanar Kaltuun Sheikh Xasan iyo Farxaan Cilmi Cali, gudoomiyaha Komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, iyagoo ka waramay bilowga hawshan saaka iyo arrimo kale oo khuseeya doorashada iyo dadweynaha reer Soomaaliland. Waxaan ku sugannahay jaamacadda Burco, halkaasoo maanta uu ka bilaabmay tababarkii ardayda ka shaqayn doonta doorashada inagu soo foodle 13-ka bisha Noofeembar. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay ta gobolka Togdheer laga qaatay oo ah tiradoodu 763 arday oo dhammaantood ka qaybgeli doona doorashada 13-ka Noofeembar. Halkaasoo maanta aanu ku daah furnay tababarkoodii qaybtii koowaad oo socon doona 3 cisho, laguna tababarayo sidii ay u maamuli lahaayeen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Burco u mahadnaqaynaa oo runtii noo fududeysay. Waxaan ayaga mahad u celinayaa runtii cid kasoo komishinerada qaranka oo hawshan runtii iyo shaqaalaha komishinka. Maanta waxaynu taaganay waa gunaanadkii, waa doorashadii. Doorashadii 10 maalmood bay naga xiga, haddii ilaahay yiraahdo. Tababarkeedii maanta inoo bilaabmay oo gobolka Soomaaliland ka mid ah uu ka bilaabmay tababarkii lagu tababarayay ardayda jaamacadaha qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka ay hadhowta u soo saari doonaan natiijooyinka. Tababar fiican ayaa la siin doonaa muddada loogu talagalay. Ardayda intaa la sheegay nambarkeedu uu yahay 800 ku dhow ee gobolkan oo keliya ka hawlgeli doonta, loogu talagalay tababarkooda inuu ku dhammaado. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo maanta. Waynu odhan karno Soomaaliland, qaranka Soomaaliland guul ayuu taagan yahay. Doorasho xor iyo xalaala nidaamkeedii baynu haynaa, horumarkeedii baynu gaadhnay. Habraacii iyo qaabkii ardayda u sameyn lahaayeen waa loo wada diyaariyey. Waa sababta loogu faraya maanta tababarka inay u qaataan oo ardaydaasi ay nagu gaarsiiso doorasho xor iyo xalaal inoogu dhacda haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warware anagu kama qabno komishan ahaan doorashada, sababtoo ah howlgalkeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada dhammaan inay u diyaar garoobaan maalinta doorashada ee 13-ka bisha Noofeembar haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Aerial TV, magaalada Burco.